dadka waxay leeyihiin maaragtay maaragtay deputy-ga iyo maaragtay senator dadka markay soo galaan waa isgafaan insha allah taas ma filinaysiin dad la wada shaqeyna wixiiba hadda bayaanka ay yihiin oo habaasweyn markii wixii lacagta la keenay la arka girifta lacagta la geeyey banaanka ay taal wixii contract la bixinaa banaanka nin walba asoogi oo laaluush laga qaadinaya mugdi azir maxaa la isku gafa midda kale waxaan u malaynaa laba goor laba dowladna soo martay laba deputy oo waa laga sheegtaa maaragtay inay deputy ay awood leheen dadka waxaan ku dhahaa markii shantaydan ay dhammaatay insha allah deputy ayaa la isku layn doonaa maxaa yeelay waa dowlad kamil oho maaragtay intas gabana qabanaas qabana senata waa la isku layn senata maxaa laga rabaa inuu dowladda daafaca lacagta korna ka keena soomaha insha allah isagana sidaas u kooto yuu noqonay doonaa qof oo dowladda ka tirsan oo markaan wareegayna oo maaragtay tuulooyinka la tagaya usoo kormeera wixii dhib jira usoo sheegaya oo loo soo sheegana uu noqon doonaa insha allah.